daawadayaal n wakti xaadirkan waxaa khadka talefon ka telefishinka mm t v si tooso ugu jira siyaasi ibrahim qobey oo ka mid ah siyaasiyiinta reer somalilan horena uga mid ahaa asaasayaashii ururo ee aan ka qayb gelin tartamadii ururada ibrahim qobey waa ku soo dhawaynayaa uga horeyn sidee bay kuula muuqataa go-aanka ay commishonka doorashooyinka somaliland ku muddeeyeen waqhtiga la qabanayo doorashada ururada iyo ta madaxtooyada horta doorashada commishonka a muddeeyeen waa doorashada sharciga ah inay waddana ka dhacdo si kooban baan ku odranayaa haddii xisbiyadu laysonkoodu dhaco waxa shardia inaan xisbiyo doorano waayo nidaamka siyaasada dalkeennu wuxuu dhigayaa inuu nidaamka xisbiyada badan yahay xisbiyadu qaranku inay noqdaan sadex xisbi sidaa darteedna sadexa xisbi xeer baa habeynaya ama qaabeynaya siday ku imanayaan marka eerkii xeer fortin xisbiyad wuxuu siiyay toban sanadood tobankii sanadoodna waxay ku dhamaade lix i labaatankii decembar ee sanadkii hore tagay sida awgeed waa laga <laughs> maarmaan in xisbi lasoo doorto si kalena hadaanu dhigana nidaamka siyaasada dalku markuu yahay nidaamka xisbiyada badan oo sadex xisbinynu yeelanaa sharci tahay dee marki xisbiyadal ka dhaco xisbiyadii uudumay nidaamksiyaasad adwaxay ku sheekeeyaan xisbiyadii leski baa ka dhacay ururadii leski baa ka dhacay madaxweyneii way ka dhamaatay guurtidii way ka dhamaatay

madaxweynahan markay muddadiisu dhamaato dogola u kordhiyay sidaa daraaddeed doorashada maanta la muddeyey waata aynu ugu gudbi karno in ayn doorashooyinkii kala qabsano ee madaxtooyada ay ugu soo horeyso iyo wixii kale ka dambeeya ibrahim dhowaan waxaad la socotaa in jabhad lagaga dhawaaqay buurta gacalibaax bal jabhadaas بشدو دا ديگا سيدي بيكو لبوغضا اي نا جبها دا سي واح معنا انا يانا سمين سمجرد واح يقول <applause> تاي عيب بيقول انا جي اي اذي جي يداد بدن او ديگان كاسا جبها دو حي كدل اتبانو لون خلاف خ سياسة دا اي ولي بي حسبية حسب بيقاو قداني لما قابو عيد بكوس عيد موقف كودي ويشيكين وموقف كودو حوها mowqafka kommisshonka way caddaysay xisbiga wicid iyagoo waliba laba af ku kala hadlay way sheegeen wadan weliba mowqafkiisa ma caddayn anigoo boqol kwa boqol huba in xisbiga wadani mowqifkiisu yahay inuu ayadi doono doolashada inuu galo hase hateenu mowqafkaa wuu kasoo horeysiiyeen o ay wadani ka soo horeysiiyeen jabhadan waxay kasoo horeysiin doonaan inay qalalaasa dhaco waxay ka soo horreysin doonaan mudaharaad afartan qof inay dhintaan sadex bqo labo boqol qof dhaawacanto oo jabhadaas uimaarat magaceedaah inay waxaasi dhacaan iyagoo dadka howl hore ballan hore usoo sheegeen iyo baaq hore usoo sheegeen iyo dadka laftigiisa dadka taageersanaa oy ka dhaadhiciyeen doorashada quraata ee ay geri karaan inay tahay doorashada madaxtooyada

ina marka idhaahdo dantiis waxay ku jirtaa inuu nimanka meesha soo kaxeeyo dantiis waxay ku jirtaa inaan nimankaas waxba usoo kordhinynn cid habryonisba sohadesuga codns ma jirt walaa horta xaalada guuda dalku dee anuu cabsi weyn kama qabo aan ahayn dagaalka laascaanood <laughs> dagaalka laascaanood kasakow in dadkii reer laascaanood nalaga horkeenay oo dad badan ku soo dhex dhunteen oo amnigeennata wararka ku haysa ay tahay taana runtii aan bogaadinayo ciidamada qaranka jamhuuriyada somalila oo lix bilood dee difaac ugu jira oo naftooda huraya oo dee magaalooyinkeeni kale iyo dalkeenii intii kale ay nabad tahay dowladnimadeenu dhisan tahay dagaal laftiisan ku sii adkaanay oo qarankeenu ku sii adkaaday waayo waxaa jira dowladaha qaar dagaalada qaar way ku dicifaan qaarna way ku adkaadaan marka somalilan dagaalkan laasaanood ka gashay waxay kusii noqotay qaran way kusii awoodeysatay waarajeynya halkaas nabad ka dhalato maaha inaan leeyahay dadka reelaascaanood halalaayo reer laascaanood dadkeedii wax kasta naga tabanayaan baynu diyaaru ahayn laakiin waa lagu soo dhexdhuumanaya ksidiisakale waa caadi amniga kale cabsida dadku mode wax weyaan waa doorashada doorashooyinkana hadii waxaa cabsida abuuraa waa siyaasiyiinta siyaasiga weeye siyaasigu haduu quusto wuxuu abuurayaa inuu wax walba walacaggeliyo inuu nabadgelyada walacaggeliyo inuu dadka ku sameeyo cabsi cabsi geliyo isagoo hadafkiisa ujeedayn hadafkiisu maaragtay dadka usoo maaragtay

oo laba xisbi labaatan sanadood lasana haysteen midno toban sano haystayba ayaa maanta lala tartamaya xisbiyo cusubbaa la tartamaya ururo cusub oo dad badanoo cusub oo siyaasiyiin cusubdee hogaaminayaan yaa yaqaan siyaasiyinta tobanka urur maantawato badankooda lama aqoonin labaatan sanadood baanucdla yaqaan fas waraabe <muchas> marka hadii <muchas> de ay timaado sidaasoo kale wax suurtagala roson wax suurtogaledee cabsida inay xisbiyadu qabaan in meeshoodii xisbiy soo geli doonaan taasaa dadka cabsi gu gelin laakiin wax kale ma jiraanmarka kooaad waxaan somalilan shacbigeeda kula dardaarmayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan iyo qarannimadooda ogaadaan in dalkoodu cadow badan leeyahay lagu soo duurayo in shacabka somalila waau dirayaa ay ogaadaan in siyaasaddu ay u baahan tahay inay wax ka barataan oo siyaasiyiintaad wax ka barataan oo maanta xaaladda taagan shalay bay idin soo martay beritsowna wayna soo mari doontaa marka haddii maalin walba halkii wananu taagnaano shacabku aanuwacyii saroo kacin shacab ma noqon doontid marka shacbiga soomalila waa leeyah oo dhallinyaradu ugu horreyso

dadka waxaan leeyahay wax ka barta siyaasiganedhagaaka furaysta xisbiyada mucaaradka waxaan soo jeedinayaa intaad dagaalami karayseen waad dagaalanta intaad difaacan karayseen xisbinimada waad difaacteen maanta doorashadii waxaa la caymay ururada ma jiro sharci laydinku qabanayo doorasho madaxtooyo hadduu jirana bannaanka keena yan idinka xumaan taladu xisbiyo qaran baatin ummadda somalilan kursigii ka dhexya u tartamaysa kursigaa reer ku dhaxmakuma doorto labadiinuna isku degaanbaati reerkiinu labadiina midkiinna ma geynayo kursiga ummada somalilan odhan baa uga baahantihiin codo wa isku kalifinan shacbiga somaalilan idin naco oo muranka badan idinku naco oo maaragtay in iyadan iska dhaafa wadanka si uu hore ugu socdo shaxdii aa la ciyaarisan madaxweynaha waa la soo gebagabeeyey doorashadii waa la muddeeyey ti urada la muddeeyey niidabnaag kula tartama tobanka urur ee kale aad io aad baad u mahadsantahay daawadayaalkaasina wuxuu aha ibraahim qoobey oo ka mid a siyaasiyiinta reer somalilan ee dalka dibaddiisa ku sugan aad iyo aad baad ibraahim u mahadsantahay waqhtigaaga qaaliga mtvc